السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كين نكسود هذا ما أنت سوفتوير كين فيكس برو ما أنتوا حنو قادم دونا قاف كات كمبيوتر كاغو وين استو كرين لهيد يات كمبيوتر كاغو استعمال لهيد سوفتوير كي مركا لسه دكتو سيد عشر كين وراين كقادني مركا واحد تجي سامر كوريسا فولدر كي وكوغو سو دقي أما أتهل كات كسود جسيا تجي سامر كات ديان فايل إكسبلور كاغو سوفرو أنا جو إيمي كوا حندح جو جا هدي هذا كيسو حن كلا سود دي جيت إنتو تب بي سي ماتشيك فيكس برو 19 أي جو تشيلا مركا فولدر كي سيا يدل جو جا haddii aad arkaysay imkaalkan marka aad extractingka ku sameynayso password ayuu ku weydiin doonaa passwordku marka waxa weeyaan 123 anigu already waan soo extract gareeyay laakiin waxaan ku tusi doonaa qaabka aad u extract gareyn lahayd waxaad u baahan tahay haddii aad doonaysay inaad raarka ka saarto maxay faylka aad folderka la soo degtay laba mid buu noqonayaa inuu zip faylku kugu jiro iyo inuu folderkaaga jiro marka waxay ku xidhan tahay kombiyuutarkaad isticmaalayso haddii aad mac isticmaalayso iyo haddii aad windows isticmaalayso marka badanka waxay u badan tahay in uu raarkaaga jiro oo badankeenu windows aynu isticmaalaa marka haddii aan imika tago aan dib u soo noqdo imika oo download diskigan aniga oo jooga halkan waxaad ku arkaysaa waxa yaala magic fix oo raar ah ayaa ii yaala marka haddii aan imiko kale copy soo idhaahdo oo aan tago adobe premiere pro aan dib u soo noqdo fix pro aan imaado kadib aan halkan paste ku idhaahdo waxaan doonayaa folderkeenii casharadii noogu dhex jireen inaan kugu tuso wax walba qaabkaad u samaynayso marka halkan aan keensada anigu kaba soo qaad adiguna folderkan ayaa dooratay markii u horreysay ee aad la soo degaysay marka markaad la soo degtay qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa markaad la soo degto horta win rar ayaad u baahan tahay inaad la soo degto marka win rarku waxa weeyaan waa ka raarka kaaga saaraya softwareka ee iminka sidan kuma install gareyn kartid oo ku diidayaa haddii aad ran as administrator dhaystira kuusoo bixmayso marka wuxuu doonayaa in aad raarka ka saarto haddii folderkaasoo kale inaad ka dhigto doonaya marka markaad doonaysa inaad win rar la soo degto halkan baad tegaysaa right click baan leeyahay new window baan leeyahay marka si aan ku tuso raarka qaabkaad loo soo degiso laba meelood baad kala soo degi kartaa raarka labadii website ee aan hore ku tusay ee kala ahaa file zr iyo get into tbc ayaad kala soo degi kartaa marka haddii aan tago windowska aan soo furtay waan soo weyn expand soo idhaahdo halkan ayaan ku qorayaa get into tbc kadib inter baan leeyahay halkan waxaan ku qornayaa file zr kadibna inter baan leeyahay labadaba marka waxaan doonayaa labadaba inaan kaa tuso qaabkaad ugula degiso halkaas aad waxaad ku qoranaysaa win rar baad ku qoraysaa kadib inter baad leedahay marka wuxuu kuusoo saari doonaa haddii aan ku celiyo inaan qoraalka qabta ayaa laga raabaa win rar baan qoraya kadib go baan leeyahay waa kan uu iisoo saaray iminka kan ayaan iigu jira haddii aad arkayso win rar 5.6 ayaa iigu jira halkan haddii aan nimaadno file zr waxaa iga qaldamay magaca file zr.com baan qorayaa kadib inter baan leeyahay marka waanu websitekii keenaa markuu halkani keeno ayaa isagana waxaan ku qoranayaa win rar kadib inter baan leeyahay isaguna waa kan haddii aad arkayso waa kii u dambeeyey iminka haddii aad arkayso win rar 6.11 halkan waxaad ku arkaysaa win rar 5.6 haddii aad halkan arkayso win rar free download baad arkaysaa marka labada website kolba kii aad doontaad kala soo degaysaa marka win rarka ayaad la soo degaysaa win rarka markaad la soo degto isaga caadi baad u install garaynaysaa win rarkii markaad win rarkii install garaysto ayaa waxaad imanaysaa halkan markaad timaado waxaad u baahan tahay hadaba rarkii inaad ka saarto folderkii aad la soo degtay right click baad leedahay kadib extract file baad leedahay extract markaad tiraahdo ee aad okay tiraahdo ayuu ku weydiin doonaa passwordka aan markii hore kuusoo sheegay marka passwordku waxaad gelin doontaa 123 kadib inter baad leedahay inter markaad tiraahdo waxaad sugaysaa inta uu ku dhammaynayo extractingka extractingkii markuu qaabkan kugu dhammeeyo wuxuu ku siin doonaa isagoo folder haddii aad arkayso double click baan leeyahay haddana double click baan sii dhex leeyahay kadib halkan wuxuu igu siin doonaa haddii aad arkayso application waxaan samaynayaa inaan horta internetka iska xidho internetka markaan iska xidho kadib waxaan kusoo noqonayaa folderkaygii kadib iminka waxaan leeyahay right click kadib run as administrator baan leeyahay haddana yes baan soo odhanaya birmijka marka haddii aad arkaysa iminka waa kan uu ii soo saaray wuxuu leeyahay luuqadii dooro marka luuqada english ayaa dooranaysa englishkaad ku daynaysaa next baad leedahay next markaad tidhaahdo waxaad dooranaysaa opcashna sare ee ah i have read the end user license agreement ayaad leedahay i accept baad iska leedahay kadib next baad leedahay next markaad tidhaahdo kadib waxaad leedahay install markaad tidhaahdo waxaad sugaysaa inta uu kuu dhammaynayo processka yar ee installationka kadib waxaynu isula tegi doonaa qaabka aad cracking kugu samaynayso waayo iminka haddii aan sidan ku install gareeyo oo aan soo furo wuxuu iweydiin doonaa inaan iibsado softwareka oo aan lacagti bixiyo marka uu qaabkan kuusoo dhigo oo ku yidhaahdo you have been successfully installed waxaad leedahay finish baad iska leedahay haddii markaan iminka fix progaygii soo furto oo iminka halkaa ku qorto fix oo aan interida aan ku dhufto
wixii weydiin doonaa inaan softwarekii sidaa adi aad arkayso wixii leeyahay activate with serial number, serial numberkii ku activate garee buu leeyahay. Marka waxaan doonayaa inaan haddaba karaankankiis la qaadano, access program baan leeyahay, kadib okay baan leeyahay, halkan baan tegaya adi aad arkayso folderkan ay karaak ku qoran tahay, kadib double click baan leeyahay. Waxaan samaynayaa maane anoo halkaygaa jooga, markaan folderka karaagaasoo dhex galo ayaan labadan baa select garaysanayaa, faylka hoose iyo kaa folderkaa saraa, kadib control iyo c baan leeyahay. Control c markaan imaado ayaa waxaan tegayaa local c, ayaan tegayaa local c markaan imaado program files baan tegayaa, program files markaan imaado haddana waxaan kasii tegayaa fex pro baan halkan ka raadinayaa. Markaan fex pro markaan halkan kasoo helo, haddii aad arkaysaan halkan dhex imaado ayaa folderka sii dhex gelaya. Markaan halkan joogo ayaa waxaan samaynayaa labadii aan soo koobiyey inaan control v idhaahdo. Control v markaan idhaahdo ayaa waxaan leeyahay replace the file list in a destination, click markaan idhaahdo continuean haddana leeyahay, continuean leeyahay waka i replace gareeyay. Markuu qaabkaa kugu replace gareeyo, kadib folderka iska soo xidh. Iminkaan haddaba soo furanaya fex pro, halkan aan tegayaa, kadib waxaan ku qoranayaa fex, kadib click baan leeyahay. Click markaa idhaahdo waxaad arkaysaa iminka ima soo saarayo softwareki iibso ee softwareki toos ayuu iigu soo kiciyey oo caadi ugu soo furay. Markaa qaabkaas ayaad maraysaa, stepskaasaad maraysaa, iskana ilaali inaad stepska wax ka boodo oo hadhow haddii kale waxay kugu noqon doontaa caqabad oo kraagu ku shaqayn maayo. Qaabkaasaad u isticmaalaysaa, qaabkaasaad kombyuutarka ugu shubanaysaa, kraakankana qaabkaasaad u maraysaa. Iminka waxaad arkaysaa softwareki si dhammaystiran ayuu inoogu shaqaynayaa. Waxaynu casharkan ku qaadan doonaa kixiga explanationka interface-kan ayaynu qaadan doonaa, halkaasu casharka noogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.